magacayga waxaa Mar Xuseen Aadan xaajigayga waxaa isku guursanay 2015 bishii afraad maasha Allah waa ku faraxsanaa waan ku saaciday inuu xaasas kale ila soo guursado anaaba ku taageeray wallahi inaan reerka la soo wada dhameystiro oo afarta uu xiro raaliyan ka ahay السلام عليكم magacay farxay jaamac waaye ana waxa xaaskii labaad waan ku faraxsanaa gabdho kale inay iga daba imaadaan oo ku faraxsanaa ani xaajiga waxa isguursanay 2018 waana ku faraxsanaay wana ii sheegay inuu laba xas leeyahay caruur ay u joogto maasha Allah sidaas aan ku soo galay inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay maasha Allah waan ku soo dhaweeyay waan ku taageeray waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda ka soo bixi karo in lagu taageero ilaahay baa ku mahadsan isku imaashaha maanta halkaan isugu nimid alxamdulillah aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis guurkaygu wuxuu dhacay 2019 bishii 10aad 25teedii October 25teedii waa dumarka iga horeeyay way ku faraxsanay xaqiiqatan sida aan dareemayo maxaa yeelay annaga oo wax xiriir marka inaan musayga aan isqabin bay isoo wada xiriirinayeen dhamaantood dabcan qofku markuu ku soo xiriiriyo iyo markuu ku soo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhaxaysa labadaas marka ma sha Allah saddex inay ka horeyso inay qoys faraxsan yihiin inay imaashayga ku faraxsan yihiin intaba waa la ii sheegay waana ku faraxsanaa markaan soo galay maadaama ay yihiin qoys faraxsan noloshooduna ay tahay nolol powerful dabcan anigana sidaas aan ku soo galay sida dareemaysiinba xiriirkanagu waa xiriir aad u wanaagsan gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay xanuun kale uu iska jiro gabdhaha kala garab siiya caawiya dhinac walba family-gan waa family isku faraxsan family-gooda isku faraxsan yahana ani time waxa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan garab banaani ma jirayso waxa jira bara bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay annagana wax oo diinta ka baxsan ma nasuubin shacabkeena Soomaaliyeed waxa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahay nafara aan suubina sunnada rasuulka aan suubina wax lagu mashquulo ma nasuubin marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhiilay tartiib ana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wada anaka wax qof lacag nagu siiyo ma lahan reerkeena oo ku faraxsanahay xaajiga wuuna qabaa been ma sheegayno dada qaarkood waxay leeyihiin isku leeyahay qaar oo leeyihiin adeerkood waay adeerkeena ma aha waa xaajigeeni nolosheena oo ku faraxsanahay